aabaha dhalay laba caruur oo la arkay ayguw miyda ayaa dalbaday cadaalad wararka soo baxaya oo sheegaya inuu cafiyey cidda dishay caruurtiisa awayse cabdulaahi ibraahim ayaa sheegay in laamaha amniga ay u sheegeen in dadka loo qabtay falkaasi lagula kacay caruurtiisa waxa uuna beeniyey inuu cafiyey dadkii loo qabtay dilka labadiisa caruur oo uu dhalay abe aweyse ayaa sheegay in laamaha amniga

oo li inshaegi may waaha ilaa lix qof oo arintaasa ydsanaaalk galantalahaycodsigiddadaalaasbiy ayo nanagana ini abaalmarinti la maray ladjkas codsigwalanfus sidaasy ilaaha meelka tilmaama musiibeetanan imtixaana ilaa musiibaddan qadarti raalaknadani ka sabarni aasuknn sabarni cafisma ah ama xuquuqdii ciyaalkii kaana oo uno dhangannoo xasuuqe yaalki kaan xuquuqdati oo la xasuuq xadgudubi la jarjari edlinka ee, xadgudubi oo dugsiilay haayan oo arday ya yaryar haayan oo duyuuruljanna ah e, taasay maysin sheegay lankastaba oo muslim eh soomaali eh ama hayru sumaali bahaado cafis anacafi mijara maana ba malcai baaqiyamajeediyahi e, dhamaan maamulado heer federaal heer dawlad goboleed gaar ahaan dawladda koonfur galbeed oo ee kiiska waddane kudhiy magaalada bay dhowo kudhii dawladda koonfur galbeed may ku codsadeey ani iyo dhammaan muslimiinta shacabka reer bay dhowo gaar ahaan ku codsadaane cadaalad degdeg e ini la hela zakariya cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar